odayaashan iyo sidoo kale tahay wax garad kan iyo kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay dhalili xoogan u soo jeediyeen qaar ka mid ah hay'adaha dawladda waxayna gudidana warbaahinta kula hadlay hotelka Deere ee magaalada Burco ay farriin u direen madaxweynaha Soomaaliland wana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nimcooyinka badan uu Ilaahay ugu nimcaystay inoo taam yeelo inoo siyaadiyo inaanu inaga nuqsaamin waxaan runtii in yar mulaaxadaynaynaa ama aan maxay ahaytay wuxuuga warwara ka muujinaynaa cadaaladnimo iyo eexasho runtii muuqata oo hay'adaha dawladda qaar ka mid ah ka muuqata sida bilayska iyo maxay tahay idaacadda qaranka oo kale bilayska waxaan arkaynaa runtii hal xisbi oo kaliya inuu u shaqeynayo xisbiyada kale aad moodo inuu cadaadinayo muran madon waxa internetada ku jirta ama wararka la wada og yahay in bilays direyskiisii sitaa oo calaamada xisbiyada kale soo dejiyo isagoo u heelinaya xisbi xaakimka waxa cad oo muran madona reeraha isko doonaya inay u shiraan in maxay tahay shirarkooda la carqaladeynayo iyada oo la leeyahay hadii reerkaasi shiro xisbigii ay taageersanaayeen ra kala soo galad oo ka geysa oo maxay tahay dad bay ka fujay wax aan ka samxaa balidhi ka dhacay barigi dhaweeyto waxyaabahaas oo kale meelo badan oo kalena way ka dhaceen waxa weeye bilayskii gacanta kula jira ee maxay tahay hawl ee xasha ah oo hal xisbi oo kaliya ay ugu danaynayaan iyada oo runtii loo baahanaa inay xisbiyada u wada dhex yihiin ilaa waa bilayskii qaranka waa ciidankii qaranka taa waxaan leenahay ha ka waantoobo bilaysku ha hawl xaq sooro xisbiyada ayana ragnimadooda ha ku tartameen kii helaba waa la soo dhaweynayaa waxa kale oo aan leenahay ee idaacadda qaranka waxaan arkaynaa 24 ka saacadood xisbi xaakimka uun bay ka sheekeynaysaa haduu maqaayad ka shaaheeyaan nimanka madaxda ah ee xisbi xaakimku way sheegaysaa xisbiyada kalena wax kasta oo ku soo biira iyo wax kasta oo xaalad ah la soo darista ma sheegayaan waxa weeye idaacaduna waa idaacaddii qaranka xisbiyaduna waa xisbi qarameed marka halka jawaab waxaan uga baahanahay in la yiraahdo xisbi qaran ma aha xisbiga kulmiye uunba xisbi qaran in la yiraahdo iyo in la yiraahdo maxay ahaytoy idaacadda waxa iska leh xisbi xaakimka labada jawaabooda mid ha keenay midna ha ogaato hay'adaheena nabadgelyada ka shaqeeya ha ogaadeen nabadgelyada waxa lagu helaa caburin ma aha waxa lagu helaa cadaalad baa lagu helaa ninka xigmadda badnaa ee reeto gudheer wuxuu yiri rag cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa dalkeena waxa ka socota wax loo yaqaano hanti boob dalkeeni waa wax la iibiyay iyo wax hadda maxay ahaytay dilaaliin loo diraa oo maxay ahaytay la doonayo in la iibiyo bad iyo bariba wadankeeni intii badnayd waa la iibshay waxa weeye war hanti boobka ha la joojiyo cadaaladda ilaahay baa haya ilaahay baa cadaaladdii inana waxayna deeqa waa cadaalad dawladdu ummadda waxay ku deeqdaa iyadoo cadaalad ugu shaqeysa waxa loo yahay lagu dadaalo cadaaladda lagu dadaalo ummadda reer Soomaaliland maanta waxa la qaadanayaa kaarkii meel kasta joogtay waxaan ugu baaqaynaa inay kaarka qaadato oo aan ku boorinayna nin walba xisbiga doonta ku jiro ka kale uu arag xisbi qaran oo hanaaf lagaadeyn wax la ka sheegi waxaan leenahay arrimaha aanu ka hadlayno ama aanu arkayno ama aanu maanta aanu ka fadhii kari weyna aanu ka hadalnay ay markii ugu horreysay tahay waxaa ka mid a kuwa cadaalad darrada laga daayo dhibaatada waxaa laga qabto hambana lagagama tegin dhulka hambana lagagama tegin burca bartankeeda halkii bartankeeda ahayd ee iskuullada ahayd ee dumarku wax ku iibin jiray iyo bakhaaradii iyo hangaradii iyo guryihii iyo hortii guryihii bilayska berberkoodii meel walba waa leeyay halkii dumarka wax loogu dhigi jiray ayaa iibsan halkii wax lagu gadanayay baa iibsan iskuulladii baa iibsan guryihii baa iibsan oo maxaa hadhowto barka imanka qabtaa saddexda xisbi qaran kee loo dhiibaa muxuu qabanaya muxuu qabtaa waxaanu leenahay kuwa iibsanaya ay iska daayeen kuwa iibsanaya lacagta haysto iska daaya dhulka aa iibsanaysaan yaa ninkaar idin ku dhicin oo laydin kaarin iska daaya idinkaa lacagta haysteen bilayska waxaan leedahay dirayskii baa noo sida wasaaraddii dalkaatii wasaaraddii amnigii gudahaatii kii dabadeedka gudahaba waa tinoo mas-uuliyiin baa tii ruuxa laydinka sheegaya ka xishooda iska daayo waxaan leenahay kaarka ha la qaato nabadgelyo ha lagu qaato dhibaato la'aan ha lagu qaato dawladduna si wacan ha ugu maamusho dad weynaheenna kaarka qaadanayaana kaarku waxa weeyaan waa aqoonsigeenni waxa weeyaan kii ninkii adigu aadoonaysay aad ugu ridaysay cidina kuma odhanaysa hebel ugu rid xor baa tahay kaarka adiga iska leh ninkii aad doontaad ugu ridaysaa nabadgelyo iyo wanaag ha lagu qaato dawladduna ha ku ilaaliso waxaan la'ee kaarka ha la qaato si wacan ha loo qaato weliba reer Burco wa Khaliid Bakayle Fogaanaraga Xorta Star TV Burco.